gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Godo ayaa booqday bukaano ku jira isbitaalka weyn ee degmada Luuq, kaasi oo xilligani ay jiifaan dad bukaana isagoona ka xuguuraysanayay xaaladahooda isagoona mid mid u dul istaagay. Intaasi kadib, gudoomiyaha degmada Luuq Cali Kediye Maxamed ayaa cisbitaalka degmada ka qaatay tallaalka coronavirus. Bulshada ayuu ugu baaqay inay qaataan tallaalka maadaama meelo badan oo ka mid ah deegaanada ku faafay, isagoona dhinaca kale u mahadceliyay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Allaah subxaanahu wa tacaala mahadcelin kadib waxaanu mahadcelinayaa bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, iyo agaasimayaasha ka shaqeynaya caafimaadka iyo dhaqaatiirta dhammaan iyo isbitaalka degmada Luuq. Waan mahadcelinayaa shaqada adag ay hayaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada in ay maxaa la dhihi jiray tallaalka ka qayb qaataan, istallaalaan siiba laamaha caafimaadka iyo laamaha amniga iyo maxaa la dhihi jiray maamulka xubnihiisa kala duwan iyo goobaha muhiimka dadka hayo. Waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah isu tallaalaan. Tallaalku wax dhibaato ah ma lahan, waa ka hortag cudurka coronavirus. Waad ogtihiin cudurka coronavirus annaga maanta intuu qof naga dilay, intuu dhibaato noo geystay. Bulshaweyntana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado cudurkaas iyo cid kastoo cudurkaas hayo. Waxay la mid tahay masiibooyinka imaanaya, la mid tahay waa masiibo kusoo kororotay shacabka degmada Luuq. Waxaad ogtihiin degmada Luuq inay tahay degmo cariiri ah, hal wada leh, dadkeedu aysan lahayn meel ay ku kala baxaan. Waxaan inta badan ka codsanayaa shacabka degmada Luuq inay face mask xirtaan oo afka bahalka lagu xirto, gacmaha la dhaqdo. Degmooyinka kale la mid maahaydin, gobollada kale la mid maahaydin, degmadiinu waxay ku taalaa meel cariiri ah, taasaana keenaysa inuu maxaa dhihi jiray bulshada bahalka aada ugu faafo. Celinayaa dhaqaatiirta iyo maxaa dhihi jiray agaasimayaasha iyo raggaan caafimaadka ku mashquulsan inta badan sida dhabarjabka leh ee har iyo habeen ay intaasi in la mid ah insha allah waa si laba jibaara. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Talaalka cudurka corona ayaa xilligani waxa uu si habsami leh ugu socdaa deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Zikriye Cismaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.